استيدادها الصوماليات. dadkii dirmageedada ahaa haday dhalinyaro tahay haday haween tahay haday ningarbo tahay haday abwaan tahay marka qof kasta oo noogu yimaada magaalada laascaanood waxa weeye waxa waajib ku ah inuu maartay soo siyaarto taaladan inaga dambeysay waad garanaysaa wiilkii yaraa ee dhalinyarada ahaa ee dhishikaa lagu dilay waxa ilaahay mahadiyey maanta in inagoo laascaanood oo xor ah oo nimankii hororka ahaa oo aad garanaysaan oo maartay dhiig yacbiinta ahaa in ay maanta maaragtay iyaga oo fool xun oo maaragtay kabihi ka cararay oo la jebiyey inay maanta ku sugan yihiin oog waxaa lay sheegay inay hadda diyaar u yihiin oo dib isu soo abaabulayaan laakiin waxaan u sheegayaa intii hore ee ka hadhay ka qaday qaniimadii ga soo ururiyeen inay ka furtaan maanta waxa weeye waa maalin maanta waxa weeye waa maalin dabaaldeg maanta halkan nagu soo dhaweeyey magaalada laascaanood dhammaan ka soo qaybgalayaasha soo dhaweyntan qiimaha iyo qaayaha badan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii maanta waxay noo tahay sharaf weyn inaanu maanta laascaanood oo xor ah oo ay maaragtay bulshadu ay ku damaashaadayso amni iyo istiqraar ay ku damaashaadayaanin neecaw qabow ay ka dhaceyso inaan maanta aan soo booqano runtii waxay noo tahay sharaf weyn waxaan hambalyaynaynaa oo runtii ilaahayna ku mahadinaynaa dadkii ka qayb qaatay oo runtii halganka dheer u soo maray inuu halgankaani u guulaysto magaaladan ay nabad maartay deegaankan nabad lagu soo dabaalo dadkii dulmiga ku samaynayay oo dadka birmageydada ku leynayay laga xoreeyey runtii waxaan leeyahay hambalyo waa ummadda soomaaliyeed oo dhan waan u hambalyaynayaa inta nabadda jecel waan u hambalyaynayaa dadkii maaragtay degaankooda iyo maaragtay dhibta loogu geystay waan u hambalyaynayaa waxaana leeyahay waa guul u soo hoyatay soomaali oo dhan runtii waxay laascaanood ay u tahay oo u taagan tahay midnimada ummadda soomaaliyeed waxaana aaminsanahay inay u dhibaatowday midnimada ummadda soomaaliyeed ay weligeed ay u taagnayd ayay u dhibaatowday laakiin maanta falilaahi alxamdu maanta waxaa muuqata ummadda soomaaliyeed wadajirkeedii inuu guulaystay oo in soomaaliya la kala gooyo ay baaba'day rajadaa ciddii qabtay oo dulmigaa waday ay baaba'day ay ka maaratay rajadaas baaba'day runtii waa ilaahay wax lagu mahadiyo guulaha guulo waaweyn oo degdega baa degaanka gaartay iyo halganku waxaana rajaynayaa inuu halgankaasu meel walba uu gaaro oo dulmi uu ka jiro inuu halgankaasu gaaro oo ummadda soomaaliyeed oo dhan ay nabad iyo istiqraar ay ku noolaato waxaan u sheegayaa maamulka muuse biixi war dulmiga cilmidameedkiisi waa aragtaa waxaa kula gudboon in aad hargeysa iyo degaanada kaleeto oo maanta dhibtu ka jirto inaad nabad ka raadisid inaad maaragtay ummaddaas nabad iyo maaragtay istiqraar inay ku noolaadaanin waa ujeednaa dhibta ka jirta maanta hargeysa hareeraheeda ka jirta iyo degaamada kale maaratay aad maaratay mas-uulka ka tahay waxaan ku leenaa kuwaa nabad ka raadi halkan dhib kuuguma harsana aad ka soo raadisaa ummaddaani waa ummad walaala ah ilaahaydankii nabad bay ku wada noolaan doonaanin darisnimo wanaag bay ku wada noolaan doonaanin waxaan leenahay war dulmigii waa aragnay
in bulshada deegaankan ku nool oo SSC waynu aragnay dulmiga qiimo darada uu leeyahay waxa leena ka rabaa in aynu inaguna bulshada dariskeena la deegaanada dariskeena la inaynu nabad kula noolaano waxaan runtii aad u hambalyeynayaa sidii sharafta badnayd oo qiimaha badnayd oo xaalimka oo dhan oo qiray ee loola dhaqmay loola macaamilay dadkii maxaabiista ahaa ee dagaalkii lagu soo qabtay waxaan leeyahay halkaa laga sii wado si ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ugu noqoto tusaale maaragtay waara ugu noqoto muuse waxaan leeyahay mar labaad waxaan ku leeyahay ummaddaani uma baahna culaad la dhaxdhigo culaadda iyo dulmiga aa waday ha u gudbinin shicibyada walaalaha ee deriska ah ha u gudbinin ee halkaa ku jooji nabad ka raadi inta kula nool nabad ka raadi dimuqraadiyaddii aad sheegin jirteen dhiiri geliyo iyada ka shaqee ummaddaani waxaan leeyahay in badan baa bulshada waxay yidhaahdeen oo dadka waxgaradka ahi oo ay yidhaahdeen SSC waxaan kula shaqaynaynaa waxa ay doonayaanin SSC waxa ay doonaysay waa sheegtay khaatuma lagu dhawaaqay waxaan leeyahay khaatuma state insha allah waa uu miro dhalayaa waa halgankaasi waa miro dhalay annaguna waa garab taaganahay insha allah urur siyaasadeedka sincad waanu guddoomiyihiisa ahay halgankaas waanu garab taaganahay khaatuma state in maaragtay dhidabada loo aaso oo ay maaragtay insha allah ka mid noqoto stateyada soomaaliyeed ee insha allah nabadda ku nool horumarka marka waxaa dhammaanteen inala gudboon runtiina aan ku baaqayaa maantana aanu halkaan u nimi in aanu ka qayb qaadanno in ay soo noqoto horumarkii magaalada ka socday in aanu anaguna aanu qayb ka noqonno insha allah diyaar baan u nahay inaan qayb ka noqonno waana insha allah adeegyada cusub ee aan soo kordhinay waxaa ka mid ah local bank transfer adeeggan waxa uu kuu sahlaya inaad si fudud oo deg deg lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya taleefonkaaga gacanta international bank transfers adeeggan waxa uu kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda gaar ahaan kuwa dalka kenya adigoo isticmaalaya taleefonkaaga gacanta mobile money transfers adeeggan waxa uu kuu sahlaya inaad si toos lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida mpesa itel money and telcom iban information waxaad si fudud ugu ogaan kartaa iban nambarada koontooyinkaaga ibs adigoon tegin xarumaha bangiga iban waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacaga kala duwan facility information adeeggan waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya ibs mobile banking ku dooro sahlanaan degdegsiimaya ammaano kala soo deg google play ama app store-ka ku xirnow ibs bank